waxaan hayaa anaga awoon dhiigga been mar min in lacag lagu qaato adeeryaasha oo diir qaadanayaan waxaan ka codsanaynaa ilaahay inay ka cabsadaan wiilka anigaa dhalay faadumo maxamed xuseen lay dhahaa anigaa dhalay aroortiisa waa qoyska marxuum muxuudiin cabdullaahi cali nageeye oo aabahood lagu dilay magaalada gaalkacyo 2022 ayaa dalbanaya in loo qisaaso raggii dilay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug ay ku xukuntay dil toogasho ah. marxuum muxuudiin ayaa waxaa dilay sida la sheegay laba nin oo lagu kala magacaabayay ciida cabdi cali sheekh cabdullaahi oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka qaybta 12aad iyo abshira maxamuud jaamac oo ka tirsanaa ciidamada booliska isku dhafka ee fadhigoodu yahay magaalada gaalkacyo kuwaasi oo xukun dilaha ay ku xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug 12aad bishii 3aad 2022 qoyska marxuumka oo ka kooban hooyada dhashay oo lagu magacaabo faadumo maxamed xuseen caruurtiisa oo kale ah irshaad muxuudiin iqra muxuudiin iyo maariya muxuudiin iyo sidoo kale walaalihiisa iyo xaaskiisii ayaa dalbanaya in loo qisaaso labada nin ee dishay marxuum muxuudiin waxaana ay sheegeen inay cabasho ka yihiin odayaal aan matalin reerkooda oo qaarkood ka yimid dalka dibaddiisa oo aabaha dhalay marxuumka uga faa'iideysanaya sida ay sheegeen xanuuno uu la daalaa dhacayo oo ay doonayaan in xukunka ay lacag ku beddeshaan oo ay gataan dhiigga marxuumka oo caruurtiisa iyo walaalihiisa ay dalbanayaan in la qisaaso raggii sida arxandarada ahaa uu dilay codsi ayay u direen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xasan cali nuur shuute cabdinaasir cabdullaahi waa walaalka marxuum muxuudiin waxaan ahay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaan maanta halkan u taagannahay dil ka dhacay magaalada gaalkacyo dilkaasoo loo geystay walaalkay u geysteen laba eedeysan weliba si arxandaraa ay ugu dileen magaalada gaalkacyo maxkamadda galmudug ay nimankaasi si sharci iyo si cadaalad noogu soo qabteen maxkamad noo saareen waxaa ku caddaatay nimankaasi inay dilka geysteen weliba si arxandaray u dileen walaalkay maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho sano dheer ka bacdi markii aan sugaynay xukunkii maxkamadda ay ku filisay eedeysanayaashaas ayaa waxaana soo dhexgalay odayaal ah odayaal caadiqaatayaala oo ka yimid dalka dibaddiisa iyo kuwa gudaha jooga kuwaas oo nagu matelin beelaha aan ka soo jeedno waa shan nin oo shaqsiya oo goobaya lacag inay dilkii walaalkeenna duufsiiyaan dadaal dheer kadib aabahey oo xanuunsan oo xanuun la daalaa dhacayo ayay rabaan inay uga faa'iideystaan arrintaasoo lagu sheegay inay nimankii inta u tageen dadkii kale heshiiyeen ayagoo noo matelin tolkii noo matelin oo nabadoonkii beeshana beri ka yahay oosan raallila ka ahayn ayay lacag diya ay rabaan inay soo qaataan annagana dowladda federaalka waxaa uga baahannahay si cadaalad leh oo shal nimankaas maxkamad madaxweynaha xasan sheekh maxamuud iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida waxaa ka codsanaynaa inay sida cadaaladda ee noogu jirto ee shala noogu xukumay nimankaas dadaalkaas dheer ay nala soo mareen waxaan rabnaa cadaaladdeen in la duufsiyo dhiiggeenia u taagannaha maanta waxaan u baahannahay inay intaas nagala qabto oo nimankaas dil toogasho nagula xukumo sida sharciga oo qabay in la waafajiyo hooyadiis oo lagu magacaabo faadumo maxamed ayaa ilinta ceshanla iyada oo dhinac taagan caruurta ay ayeyaha u tahay iyo kuwa ay dhashay waxaana ay tilmaamtay inay ku qanacdo oo keliya in la qisaaso raggii dilay wiilkeeda waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh muxuu ahayta galmudug inay noo soo gudbiso wiilashaas shalay dilka noogu xukuntay haddana waxaan rabaa in macnaha sidii shala loogu xukumo haddana dilka in noo fuliyaan rabnaa waxaan ka codsanayaa xasan sheekh maxamuud madaxweynaha iyo wixii ku xigo inay wiilkayga cadaaladda nimankii loo marsiiyaan rabaa oo la dilo aan rabaa oo loo dilo dulkii shala lagu xukumay aan u taaganahay waxaan rabaa inay cadaaladda la ii marsiiya nimankaas oo la ii toogtaan rabaa anigu hadal ma wadi karo waxaan cabasho ka nahay waxaan cabasho ka ahay wiile muxuu ahaayeten dadka lacagta qaadanayo aan cabasho ka ahay odayaasha oo shanta oo la sheegayo oo aanan magacyadooda kale sheegi karin aan tolka aanan ku shaqo ku lahayn aan cabasho ka ahay oo odaga maskaxda ka rogay aan cabasho ka ahay waxaan rabaa nimankaaseeta inay islaannimo hadday jirto maxkamadda la ii saaro oo la ii toogto waa la ii saaraya ina la ii fulay dilkii aan u taaganahay maxkamadda ciidamada qalabka sida madaxweynaha sharafta leh xasan sheekh maxamuud waxaan ka rabaa codsiyaan u dirsanaa
إن نمك أسيت الشرع عد الإسلام كل إيه مريو الويل كان قاعد دلي فأظن محمد حسين الله يدها أنا قاعد دلي أرورتي سلوات وكذا بس والكلام بجري كلامي ماريا اقرأ إيه إرشاد أو دلي مرحوم كأياد البنية إن رجع دلي أبوه لمرسيو وددي أي مرسيين أبيه أي إفك وجوج علاين بسم الله الرحمن الرحيم أنا أقول بلاوة مجيء قرم حدين عبد الله عن لي ومرحوم كل التجويدي سأهاي وحن عفسنا يا به يعني من كدلي إن تريد وكشلي وحكمه وح نسوق قرتي نمن على قاتيالة إني إمادين أو هاي ديال قادنا وبه وحنوصل مسك حدا كجديين أنا قا به إن لولت وقت من كدلي إن لولت وقت أباهنا هاي أنا يولي دا إرشاد حدين عبد الله عن لي مرحوم كل أنت جودي سيانا هاي وحن كعمل نمنك وأبي دلين لي تكت محكمة اللي صاروا لي تكت أباهنا هاي قيل مدرك محكمة اللي تكت أباهنا هاي نمنك أبي دلين عبلان هنك أنا هنا أدونك سيجوا مديار رومي قبلي سنة عبلان دي عشان قنا هنا نهاربا لا مريم حدين عبد الله علي أوه مرحوم كل أنت جودي سا وحن هاي أنا جاون دي جابين مر من العقل مر من العقل وقاته أدري أش أدير قادنا يعني وحن كعصرنا إلى هنا كعصرنا أو حقنا إسكيل عليان تلدوك شانوك من المكاس حكومة محمد جمعالي وحاس كمرحومك وحيكسو كانت هاي مقالة قالك عيو حرور أي قول الشيء مرعي وحكومة محمد جمعالي وحاس كمرحوم محيدين عبد الله عالنقي وحان عدسان هيا محكمة دا كعدسان هيا عيد ما قلب كسيدة كعدسان هيا إلا أنا وحلو هدال كون كود حجران دادك دانا قاس كاواتا إلا أنا وحش غاق كل هاي وأن دياروا هاي شرع الإسلام كنا منك الشرع وحي وحكمي وأه دلت وقشاه ماي وحنا وكيلنا وحنا مترمين ماهن نودونك بعيش ماهن نودونك حجينك ماهن نبنا مترين زكريا أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو ashidant gaarigan ayaa amrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa alla ilaahay aan makaanig wacad hadii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisana waan fahmi way firi oliyada gaariga ee shalan ku shubay oliy maba ku tirtee oliyinkan hadda socdo hadaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerno oo Emirates Oil mi isticmaashid miya Emirates Oil oli aanahin gaariga ka ku shubay